galabnimadii arbacada ee toddobaadkii hore aynu kasoo gudubnay labadii bishan magaalada muqdisho gaar ahaan madaxtooyada soomaaliya waxaa ka furmay shirka u dhexeeya golaha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inkastoo shirkaasi ay ka maqneyd puntland ilaa i haatana aysan soo xaadirin sidoo kalena aana lagu casuumin maamulka kumeel gaarka s c khatume state waxa uu galay shirka baalintii afaraad iyadoo dhinacyadu ay ka doodayaan arrimo xasaasi oo taabanaya masiirka soomaaliya maanta oo sabtiyaha shirka wararkii ugu dambeeyay oo ay ka helaysa shabeelle waxay tibaaxayeen in madaxda aysan isku imaanin kadib markii dhinacyada doodihii kulula e ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay ay sii kululaadeen ila ku dhow dhanka hogaamiyyaasha dowlad goboleedyada ayaa u xaqiijiyay t v-ga shabeelle in madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe uu ka mid yahay madaxda dowlad goboleedyada ee doodaha xasaasiga ah maalintii uu furmay shirka ilaa iyo xilligan miiska soo saaray waxaana arinta sida weyn laisugu mari layahay ka mid ah doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo tan dowladda dhexe oo go-aanadii golaha horay usoo saareen ay qeexayeen in la wada aado doorashocodii qof ah dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexe balse madaxweynaha dowlad goboleedka a jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa ka biyadiidsan in doorasho coddii qof la aado isaga oo ku dooday sidaay xogta ku heshay shabeelle in dowlad goboleedyada waqtiga uu kusii qoto dheeraaday isla markaana aysan u diyaarsaneen aadista doorashooyin coddii qof madaxweyne axmed madoobe ayaa arinta doorashada miiska soo saaray in dowlad goboleedyada ay garaan doorashooyin deg dega isla markaana iyaga u qabsadaan sidii caadiga aheed balse dhanka villas soomaaliya gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ku mintidayaa in heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaran ee qeexayay doorashooyin coddii qoof sidoodii loo daayo islamarkaana laba kun shan iyo labaatan markala gaaro ay dowlad goboleedyadu galaan doorashooyinka si mideysan afarta dowlad goboleed ee kale ah galmudug hiirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland mowqifkan madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya marka laga reebo axmed madoobe saddexda kale waa ay ogolaadeen maanta oo la filayay in madaxdu ay mar kale isku yimaadaan weli ilaa iyo haatan ma aysan soo xaadirin howlka shirka uu ka socdo eevilla soomaaliya waxaana ay u badan tahay in dhinacyadu maanta ay kulmi waayaan sababa la xiriira doodaha oo laisku mari la-yahay ila kaleo xoog ogaala waxay u sheegeen t v-ga shabeelle in madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya ay doonayaan go-aano midaysan in shirka ay ka soo baxaan haddii ay kasoo bixi waayaanna ay ku adkaan karta villas soomaaliya casuumaada isku yeeridda mar kale oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk isugu yimaadaan shir taasi oo keeni karta golahu kulamadooda caadiga ah inuu sii socon kari waayo shirka golaha wadatashiga qaran ee xilligan socda waxa uu baaqday marar kale gadisan inka badan shan goor oo villas soomaaliya isku dayda kulamada inay dhacaan balse ay qabsoomi kari waayaan ama aysan u qabsoomin dhinacyada siyaasiyiinta ee falanqeeya xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya golaha inay markaan isugu yimaadeen wejyo isku dhowl cadeynaya balse uur ahaan almaqalbi ahaan siyaasadda aanu isku qalbi furneen waxaa kale oo jira duruufo siyaasadeed oo gaargaar a oo madaxweyne kasta ama hoggaamiyo kasta oo dowlad goboleedyada ah uu markaasi la yimid shirka intii uu socday dhinaca kale waxaa xusud mudan siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxdii hore ee dalka oo ay ku jiraan ooiyaguna ka digaya in golobu uu mar kale ku dhawaaqo go-aamo aanan u cuntami karin masiirka ummadda soomaaliyeed iyo in dowlad goboleedyada fursad loo siisiiyo sii joogista xafiiska xilli muduxuleedka uu ka dhammaaday muddo hore dowlad goboleedka galmudug ayaa maandateka ka dhammaaday bilowgii sanadkan koonfur galbeed ayaa sanadkii labaad oo aanu wahaen muduxuleed sharci ah uu ku jooga madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta garen xafiiska taasi taa oo ay kasoo horjeedaan dhinacyada siyaasiyiinta ee kasoo jeeda koonfur galbeed sidaasi oo kale madaxweyne axmed madoobe waxaa ka dhammaaday muddo hal sano oo ay ugu dareen baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland si weliba waxaa indhaha lagu wada haya shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya muqdisho kaasi oo aysan maanta weli isku imaanin xubnaha hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya cabdifatax maxamed cusmaan shabeelle t v muqdisho